بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هيجا صباحي دن أبدين سلام عليا. حواي وولكم مسلح ملاي. waxaa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad u dhex guuxaya balse aan xaqiiqadeeda ogeyn oo kalba si loo dhigayo waxa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalayto shil u dhacay shilkaasi qadar baahed waxa waaye horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxa jira macnaheedu yiri gaariga waxa saaraa sharmo iyo maslax iyo asxaab kale oo maslax daawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmo daawac la soo gaaray qaarna waxay adoo kolba si baa loo sheegay arrinkaas waxa waaye laakiin arrinka hadii xaqiiqada aan idin sheego waxa weeye aniga maslax mideeyo ahaan horta gaariga ma saarnayn anigu gaariga ma saarnayn markii ay baxayeen hawlo kale ku jiray oo xalinayay balse si waxaan walaalkay sharma iyo asxaabtood garanaysiin kulli marka asxaabihiin way israacaan way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lixii ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdhood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye mid loo kasinay ma ahayn oo dee ilaahay amarkiisa ayay ku timid waxa waaye qofka bini'aadamkana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo cid ka hor istaagi karta habeeraati ma jirto waxa waaye halka iyada ah waxa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay gabadha gaariga aan ku geeriyootay Allah naxariisto ilaahay ehelkeygana awad dhigo samriye iimaan siiyo naxariisti janana ka waraabiyo gabadha waxa halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqada gabadhu markuu gaariga gadoomayay markii gaarigu sii dhacay ayaa waxa dhacday in daaqadii furantay daaqadii markay furantay ay gabadha dhinaca daaqada ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saasiyadu wax u soo gaareen ay ku geeriyootay shantii kale ay saarneed gaariga meeka ka dhex bixin gaarigii dadkii ku soo waxay meey gaarin sharmaaka abdi naasir waxa way sidoo wax ma soo gaarin oo noo qaba alxamdulillah garaad ku soo gaadhay midna macalka gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulillah waaye gabadha kaliyaatay ayaa wax ku noqotay oo naga geeriyootay waxaan leeyahay qadar way dhacdaa Allah oo naxariisto ehelkeena sameeyay iimaan ka siiyo حواي أنا في كل اللي هي صار اللي كل شيء أنا وقاري مع سارنين واحد المسوق الحمد لله أنا على القضاء أنا عارف ما القضاء لكن حولها يكسر يسوق الشوك ينحلن أو هذا إلهي هذا يوجده حواي صدق له الحمد لله واي أعرف كل اللي شرما الحبس بكتير أنا وحواي تقدر بعد عيو وفق بالآذان كأمر فنان هذا أما ما ذحبينا هذا المبصير هذا حواي هدوش الدعاء qofka bilaay waa la xisaabtamaya arrinkaas sharmana waxay ugu xeeran yahay wax kale maaha ee gabadhana reer ka soo jeedaayo dad baa dhalay isla dad baa dhalay reer ka soo jeeda waxa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la safkartay gabadhiga alxamdulillah waa la asay gabadhna soo aasnay labadii reerona way wada hadleen waan safkarteen in la heshiiyay oo markii gabadha la bixiyo yaa soo safkartay dhibaato meesha jirana ma jiraan Soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bini'aadamka markii dib ku soo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka la alkaaya ama cadowga ha noqdo markii ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnaheedu loo duceeyo iyana nagu sharaf lahayn oo lagu yaqaan dad Soomaaliyeed in la boonbooniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo fiis laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof inaga baxay oo loo qaalay noo ah waxa weeye arrin aad u falxumay waxaan Soomaaliya u sheegaya walaalahay wuxuu dhacay arrinka yaa la sii boonboonin oo yaa wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u duceyno oo quraan marino ayaa inaga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iideysano qofka dhibaatada soo gaadhay on macnaheedu waa adeegsano inaan ku arkaagno ama Soomaaliya ka jiro حواي من ذاك الوقت شرماته أنا قد صاحبه كل يوم أو دوتين وقف أنا وراءه هي ولا لي نقي أو القالة إنه نهاي Soomaali shalay sharmaaka markaan Djibouti wada aadani in Djibouti uu yahay wax macnaheedu qabiil ama qabiilad oo dhaxshaata ma ahayn wax horumar noo soo kordhay
هي هاي إنه كذا فرح سنين إن دلكي ولا لهين يجوز أنه أن يعني دلكي نيلا بعد كسوري إنه أن سمعتي يقرح دي يا صوبان دينه ما دام أساس أنه يشرمات أنه يلاقي واحد شيء سو قارني حدي مرة أن تذكر عنهم ده مسرح يقرحني أن ده شعب كله يسوي شيء إن حق على يدنا أنه كل حرين أن ميرا بسمع له إن شاء الله إنه أنا قرب سنة أنا دلني إذا كنا بعد سوى عينا إن لا حيد وحنا مشي سو قارني مركز سجل سوى دمانو إن أنا مركز أن بدل سوى أنا دلكي كسوري إنه قرب سنة وحكي هذا ما هين كل يدي ذلك أقل صاحب قوي فهميا أريكانا الناس كله دي كوفر قلبي باينا تنوي نوقف سنة إنه كتبلا إنه خاتم استيد معنيه إنه تيجي إنه سومالي لان أنت بقى نروح نوجه هيدون إن نذكرنا أو وقت القادمة حمانتها يو وناجي سيدا أدو labadaas aad ka dhigato wax walba way ku noqonayaan haddaad wax wanaag ka dhigato wanaag bay ku noqonayaan haddii aad xumaan ka dhigato adiga xumaan bay ku noqonayaan marka insha Allah waxaan aad baan idin salaamayaa arku saas ku jira saas u jira soo duceeyo insha Allah rabbana dhamaanayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh